kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo talaada ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan erijoog wasiirkii amniga ee saaxiibka la ahaa ra-iisul wasaare xasan cali kheyr islamarkaasina la dhacay ayaa digniin culus u diray madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay in hal maalin uusan ku darsan doonin xilka markii uu ka dhammaado madaxweyne farmaajo hase ahaatee shirka mudulood ayuu waxa ugu diray digniin aada u culus wasiirkii amniga gudaha ee federaalka soomaaliya wasiirkii amniga xukuumadda dhacday ee maxamed abuukar islow ducaale oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo hadal jeedintii laga siiyey shirkii wadatashiga beelweynta mudulood ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dalka islamarkaasina si xun u canaantay xildhibaanada saaxiibadiisahi wasiir ducaale wuxuu xukuumadda madaxweyne farmaajo u sheegay inay raacaan waddadii ay qaadeen madaxdii ka horreysay islamarkaasina uu doorashada ku qabto xilligii loogu talagalay uu marnaba uu ku darsanin sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo lana yeeli doonin in hal maalin lagu darsado ayuu yidhi doorashada waa inay waqtigeeda ku dhacdaa maalin laguma darsan karo madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed waqtigeedii ayuu ku qabtay sidoo kale xasan sheekh maxamuud waqtigiisii ayuu ku qabtay madaxweyne farmaajona waa inuu raacaa waddadii madaxdii ka horreysay ayuu yidhi wasiir ducaale aada u xanaaqsan isla markaasina ilaa iminka ka xanaaqsan waddadii la marsiiyey saaxiibkiisii ra-iisul wasaare xasan cali kheyre wasiir ducaale ayaa weerar toos ah ku qaaday xildhibaano konton gaaraya oo habeen hore ku shiray magaalada muqdisho iskuna raacay inay ka shaqayn doonaan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ahay oo dalka ka dhacdo wuxuuna yidhi xildhibaanadii xala shiray hurdada ha ka kacaan riyada jiifka ahi ayay ku qurux badan tahay ayuu yidhi islamarkaasina waxaad meelaha ku dhadhoobaysaan cid yeelayso ma jirto wasiir ducaale waxaa lagu xasuustaa inuu ka hor yimid qaabkii ay golaha shacabka kalsoonida ugu noqdeen xukuumaddii uu ka tirsanaa wuxuuna ka mid yahay shaqsiyaadka ugu dhow ra-iisul wasaarihii la riday ee xasan cali kheyre islamarkaasina saaxiib dhow ay ahaayeen wasiirka amniga soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa marna kasoo muuqan shirkii golaha wasiirada soomaaliya tan iyo markii kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre sida ay ogaatay calansida media islamarkaasina wararkayna hore aan ku dabinay warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno ilo kala duwan ayaa sheegaya in wasiirka amniga uu ka maqnaa labadii shir ee qabsoomay kadib riditaankii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka waa wasiirka keliya ee shirka diiday marka laga reebo wasiiro farsamooyin iyo howlo kale dibadda ugu maqan islamarkaasina aan kasoo qaybgelin si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga gudaha federaalka soomaaliya oo dhiig isku yeelay islamarkaasina sheegay farmaajo hal biri kuma darsan kartid haddii aad ku darsatid dalka wixii ku dhaca adiga ayaa ka mas-uul ahay isla digniinihii ayaan ku jirnaahay sheekh shariif sheekh axmed waxaa sugaynaa keliya inta uu waqtiga farmaajo ka dhammaanayo kadib maxaa dhici doona madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo ka hadlaya shirka wadatashiga beelweynta mudulood ayaa soo hadal qaaday waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen sida ay beesha ula falgashay dowladnimada nabadda diinta iyo dhammaan qaybaha muhiimka u ah bulshada soomaaliyeed shariif sheekh axmed ayaa ugu horreyntii ugu baaqay beesha mudulood inay ka garowdo tabashooyinka ay beelaha kale ay ka qabaan wuxuu soo jeediyey in lala fariisto beelaha isku arka in laga xoog iyo tiro badan yahay wuxuuna si gaar ahi iimaanka beesha ugu raacay tallaabada lagula fariisanayo beelweynta banaadiriga ah ee ku sugan magaalada muqdisho isagoo ka hadlaya sida ay beesha ula falgashay dowladnimada wuxuu yidhi mudulood xooggooda ugu badan waxay ku bixiyeen dowladda dhexe ciidamada ugu badan kuwa xoogga waa mudulood ma ahan in lagu dhibaateeyo qabiilkooda dartood ciidan ku soo shaqeeyey xaalad adag ayaa ka mid ahi dhanka kale shariif sheekh axmed wuxuu si gaar ah ugu hadlay taageeradii ay la garab istaageen farmaajo markuu guusha gaaray wuxuuna tilmaamay inaysan jirin cid isaga iyo madaxweyne xasan ku qasabtay inay garab istaagaan balse ay keliya sugayaan inuu waqtigiisa dhammaado shalay markuu madaxweyne farmaajo guulaystay aniga iyo xasan sheekh maxamuud garbahan ka istaagnay cid inoo sheegtay ma jirto ee annaga go'aansannay haddana madaxweyne farmaajo waqtigii ayuu leeyahay waqtigiisa ha dhammaado ugu dambayntii madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa khudbaddiisii ku sheegay in madaxweyne farmaajo uusan qaban karin doorasho qof iyo cod ahi xitaa haddii fursad la siiyo muddo 20 sano ahi ayuu yidhi haddii aan isku raacno in madaxweyne farmaajo kursiga loo daayo waxba kama qabo laakiin waxaan hubaa doorasho qof iyo cod ahi inuusan ku qaban karin xitaa haddii 20 sano la siiyo ayuu kusoo gabagabeeyey shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee dalka
madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi maxamed dowlad fiican haddaan waayo qorigeygii weli xabadii way ku jirtaa ayuu yidhi. Si fiican ayuu ugu soo hanjabay dowladda federaalk soomaaliya, sheegayna in marnaba aan dib loo dhigi karin doorashada. Cali mahdi maxamed oo ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray oo maanta ka qayb galay shirka beelaha mudulood ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan, isla markaasina si weyn hadalkiisa loogu riyaaqay. Cali Mahdi ayaa dowladda farmaajo uga digay muddo kororsi ay muddooyinkii dambe waday qorshihiisa, kaasi oo daaqadda ka saaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre sida la aaminsan yahay, isla markaasina fila Soomaaliya laga tuuray, wuxuuna carabka ku adkeeyey in doorashadu xilligeeda ay ku qabsoonto maadaama ay xilligan dalka geli karta qalalaaso siyaasadeed oo hor leh, isla markaasina amni darro dalka ay ka dhici karto. Cali Mahdi ayaa madaxweyne farmaajo uga digay inuu dalka u horseedo dagaal sokeeya oo hore loogu soo gudbay, isla markaana uu meesha ka saaro fikirkiisa muddo kororsi ee uu ku dhaganaa muddooyinkii dambe, isla markaasina qorshihiisa ilaa iminka ay fila Soomaaliya ka socoto. Cali Mahdi wuxuu si cad u sheegay in aysan jirin cid xilligaani aqbalaysa inay dalka ka dhacdo muddo kororsi, iyadoo beesha caalamka oo taageero badan siisa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dayrinayso qorshaha fila Soomaaliya ay damacsan tahay. Dowlad fiican ayaan rabaa, ninkii aan ka baqaayana qorigeyga caddaa, weli xabadda lagama bixin, warku inu caddaadaa la rabaa, dowladda maanta joogta ka yeeli mayno doorasho la'aan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Hadalka Cali Mahdi ayaa kusoo aadaya xilli ay dhowaan madaxtooyada Soomaaliya ay markii u horreysay sheegtay inay dalka ka dhici karto muddo kordhinta ay ka digeen saamilayda siyaasadda. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo xilligaasi ka qayb galayay dood ay qabatay idaacadda b b c da qaybteeda t v-ga laanta afka Soomaaliga ahi ayaa sheegay in muddo kordhin dhowr bilood oo farsamo aha ay dhici karto. Fila Soomaaliya ayaa sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta badan waxay muddooyinkii dambe ku howlaneed qorshayaal dhowr ahi oo ay ku rabto in muddo kordhin ugu samayso madaxweyne farmaajo, taasi oo meel adag iska taageen mucaaradka iyo saaxiibada beesha caalamka ee taageerta dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, farmaajo ayaa si weyn loo cadaadiyey, isla markaasina damaciisa aan marnaba u suurageli karin haddii uu arrintaas sameeyana wixii dalka ka dhaca uu asiga mas-uulka yahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Geedi, doorasho waqtigeeda dib loogu dhigi karo ma jirto, isla markaasina waa ay dhacaysaa. Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa khudbaddii uu ka jeediyey shirka beelweynta mudulood ee maanta ka furmay mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee Muqdisho kaga hadlay siyaasadda dalka, kaalinta ay beesha ku lahayd horumarka dowladda Soomaaliya. Cali Geedi ayaa sheegay in dowladda maanta jirta ay ka timid meel fog, beesha mudulloodna ay hanti iyo wiilal badan ay ugu baxday, sidaasi daraaddeedna ay tahay in la ilaaliyo nidaamka dowladnimada. Mudulood waa maktabad qaran laga soo bilaabo madaxweyne Aadan Cadde oo lagu soo aaminay hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, ilaa iyo haddana waxay ay ka talinayaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada dowladda maanta jirta. Meel fog ayay ka timid, beeshana wiilal iyo hanti badan ayaa uga baxay, waa in aan wada ilaalinaa, ayuu yidhi Professor Cali Geedi. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in aysan dhici karin muddo kororsi iyo dib u dhac ku yimaada waqtigii loogu talagalay inay dhacdaan doorashooyinka qaranka. Wuxuu sheegay Cali Geedi hadal ka duwan hadalladii hore ee laga dareemayay in ay kala furteen madaxweyne farmaajo oo horey uu taageeri jiray, isagoo carabka ku adkeeyey in aysan dhici karin dib u dhac doorasho, wuxuuna cod dheer ku sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso. Cali Maxamed Geedi oo siyaasadiisa aad u adkeed ee ku taageeri jiray fila Soomaaliya u muuqtay mid isbeddeshay ayaa hadalkiisa soo gabagabeeyey, isagoona dalbaday in laga wada shaqeeyo adkeynta midnimada beesha mudulood iyo in deegaanadeeda ay xoraysato, dibna u dhistaan, lana horumariyo guud ahaan deegaanada beesha mudulood ee degta, ayuu khudbaddiisa kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kale, lafta gareen oo hay-ado caalami ah kala hadlay arrimaha gurmadka shabeellooyinka, isla markaasina si weyn ugu bogaadiyey inay arrintaasi ka shaqeeyaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socday labada hay-adood ee bisha cas, Turkiga iyo Diyaanad. Madaxda ka socotay labada hay-adood iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loogu gurman lahaa dadka uu saameeyey fatahaadda wabiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne lafta gareen ayaa ka codsaday madaxda
ka socotay labadaasi hay'ada inay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan dadka ka barakacay fatahaadaha degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoostaga, isla markaasina dad waayeelo caruur ah ee halkaasi ku harqanayaan. Si kastaba ha ahaatee, kumanaan iyo kumanaan ayaa kasoo barakacay dowladda federaalka Soomaaliya hantidii ay ugu talagashay iyo waxyaabihii gargaarka ahayne si musuqmaasuq ah ayaa loo baabi'iyey, isla markaasina dadkii madaxda sheeganayay ama maamulada ka tirsanaa ayaa gebi ahaanba isdaba mariyey. Dadkii masaakiinta ahaa meel cad ayay ku soo dhaceen.